warshad cusub oo biyaha sifaysa. Biyahaas oo ku jira kuwa cagaga ku jira ah ee laga isticmaalo wadamada horumaray ayaa waxaa laga sameeyey ama laga furay magaalada Galkacyo. Magaalada Galkacyo ayaana ahayd baa la yiri mid u baahan warshadaas biyaha oo aad baahideedu ay uga taagnayd. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa Galkacyo warkaasi oo faahfaahsan noogu haya. Warshadan cusub oo soo saarta biyaha sifaysan ee Laaba ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Galkacyo, waxaana warshadan lagu magacaabaa warshadda sifaynta biyaha ee Dhuux. Warshadan ayaa waxaa soo saari doonta biyo aad u badan oo kuwa caagadaha ah, waxayna warshadan ka hortegi doontaa sida ay mas-uuliyiinta noo sheegeen biyaha laga keena dalka dibaddiisa. Sidoo kale waxa ay sahli doontaa in qof kasta oo reer Galkacyada uu helo biyo nadiif ah oo uu cabo. Furitaankii warshadan cusub waxaa xafladda xariga looga jaraya lagu qabtay isla warshadda gudaheeda, waxaana ka soo qayb galay xafladan xariga looga jaray warshadan cusub odayaal, ganacsato, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda, iyo weliba maamulka gobolka Mudug oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xarigana ka jaray warshadan cusub gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac. Marka labaad, waxaan u mahadcelinaynaa oo dhiirigelinaynaa dadka ganacsatadooda ee maalgeliyay warshadan, wax soo saar dalku uu ka helayo, canshuur dawladdu ka helayso, dadkii iyo shaqo ka helaya, intaas baa isku darsatay. Waxaa kaloo meesha ay maal gashadeen ay tahay wixii Ilaahay wuxuu sameeyey ugu qaalisanaa oo ay noloshu ku xirnayd oo ah biyaha. Dadku wuxuu ugu baahi badan yahay inuu helo biyo caafimaad qaba oo ay caafimaad ka helayaan oo nadiifa oo isku miisaaman. Waxaan rajaynaynaa iyagana in Ilaahay ay dadaalkoodana sii badiyaan, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ganacsigooda iyo tacabkooda uu waxa weyn u barakeeyo. Maalgashadayaasha Dhuux, waan idiin hambalyeynaynaa, laakiin waxaan idinka codsanaynaa inuu noqdo baahidiinnu mid kafaysa gobolka iyo maamulka Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Oo aan rajaynaya in sida wadamada dibadda biyaha loogu naloo ka keeni jiray inaad iyagu biyihii u qaadaan, baan idinkan idinkaga rajaynaynaa. Aad baan waxaan leenahay u horumariya ganacsigeenna idinkoo xirfad yaqaano iyo dad aqoon leh raadinaya shaqaalaha markaad qaadanaysaan, ee aan oranayn kana ay xiga iyo kana ay jifiya jifida iyo kan ku xiga. Ganacsiga horumarin maya, laakiin warshaddu wasabkeedii cunaya. Laakiin qofka aad khibradda iyo aqoonta iyo dadaalka iyo firfircoonida aad ku qaadatay ayaa ganacsigaaga dhiirigelinaya. Dadaalkaas iyaduna waxay u baahan tahay inaad la kaashataan dadka dhallinyarada ee gobolka ku sugan ee soo bartay sidii ganacsiga loo suuq geyn lahaa, inaad iyagana shaqo u abuurdhaan, wixii ay barteen iyo khibraddoodana aad la hadhaan oo aad uga faa'iidaystaan si uu noqdo ganacsigiinnu mid horumara, mid barakooba, mid faa'iido badan laga helo. Ilaahayna waxaan leenahay idiin balankeeya maalka shaqadiinnana ku dadaala. Maan raxiim calaa barakatillaah. Ilaahow dadkii maal gashaday u barakee. Ilaahow dadkii maal gashaday u barakee. Ilaahow dadkii maal gashaday u barakee. Aamiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar. Dumbayntiina waxaa halkaasi hadallo kooban ka yidhi Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise Geele. Munaasabad weyn weeye, Ilaahay waxaan ka rajaynaa maarta inuu ka dhigo munaasabad gobolku ku horumaro, mujtamacii hawshaan soo abaabulan ay ku horumaraan 100%. Keliya waxaan ku darayaa jaaliyadda reer Australia ee warshadan keentay oo uu gudoomiyaha u yahay Dr. Yuusuf Xasan Dhuux Xasan Garabay, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanu leenahay dadkii hawshaan ka fakaray dhaqaale halkan ku baxsaday, Ilaahay inuu dhaqaalihiina barakeeyo. Wax weyn baa kusoo kordhisan gobolka, shaqaad abuurteen, ummad badan oo dalka ka baqaysay oo hantidooda la aamini karin ayaad waxaad u jeexdeen waddo cusub. Dhammaan taariikhaha dibadaha waxaanu leenahay ku dayda dadka maaragtay maalgelintan u kala sameeyey $100,000,000 ay ku kacayso, caruuraha dhulka ku go'aya, dalka nooga soo celiya warshado maxaa kurada waaweyn baa dalka looga baahan yahay, kuwa harkaa sameeya, kuwa ilbaha sameeya, kuwa maxaa kurada fruitka sameeya, kuwa cunada soo saara, xoolo naaxin, beero waaweyn, wax weyn baa loo baahan yahay. Dhaqaalaha dibadda ku haysaan dalka keena, dalka sida la moodaya maaha, Puntland nabadgelyo weye, gobolka Mudugna nabadgelyo weye. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Galkacyo.